waxaan ku jeedinaynaa duulaankeenu sidii horeba maaragtay u socotay gulufyada ka dhanka ah kooxahan khawaarijta ah hadda waxaan ku jeedinaynaa degmada xarar dheere haduu Ilaahay u dalo galado iyo deegaamada ku xeeran insha Allah ta'ala in badan waxaan u maleynaa in la sugaayay haduu Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala dhaqaaqa ugu horeeyo inaan maaragtay aan hore u galno haduu Ilaahay yiraahdo oo furinta aan ka sii xadirno meeshaan ka sii socdaalno ma aha inaan ugu sawir galno anagana waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala sida sharafta badan oo walaaluhu noo soo dhaweeyeen inay noogu heliyaan haddii Allah u dalo ogolaado inaan garabkeena istaagaan si dhab ah waxaan aaminsanahay siday ayaga u walaaloobeen haddaan u walaalowno maantay in aan ka adkaan karno nimankaas waayo nin laga keenay baar dheer iyo hoosinkow oo luqadiisaba aanan garanayn hirmudu geysan garanayn waayo waxa meesha jooga insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa inaan ka guuleysan doono haddii Ilaahay yiraahdo dhulkan ma lahan waxa hal wada ayaa u furan wadada u furan oo kaliya waxay tahay in is soo dhiibaan wada kale ma jirto meel ay ku baxaan ma lahan in is soo dhiibaan u furan insha Allah ta'ala waana mahadsantiin dhamaantiin saxaafadda iyo dhamaan insha Allah ta'ala si sharafta banoon.